السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا طبعا وناسن وحسوا قادنا قضب ودن بسبورتسا يصير قلتو وركا حنتا هذا حسوا قادنا kooxda Liverpool ayaa ku dhawaaqday 30 ciyaartoy ee Mareykanka u raacay sidoo kale ciyaarta Sunderland aan la ciyaari doona ka soo muuqdo doona laakiin su'aasha la yaab kale waxay tahay Hugo Ekitike miya dhaawaca ayuu ka soo laabtay sababtoo ciyaartoyda Mareykanka u raacay ayuu ku jira laakiin midaasi ayaan fahmi waay marka waan arki doonaa waan la falqey doonaa ay sidoo kale xulka Argentina oo ceeb weyn dusha loogu tuuray kadib markii falxumadii iyo ciyaartii World Cup-ka ay ka sameeyeen iyo Isbaanishka oo tagay dalkooda si wanaagsan loogu soo dhaweeyay sidoo kale xalaas soo qaad aan ku bilaabno kooxda Liverpool ayaa Mareykanka u duuleyso mar dhow iyadoo kulanka Axad habeenka Axad soo galayso markay tahay Everton Soomaaliya ay tahay kooxda haweenimo ee ciyaartaasi ay soo gali doonto ee la ciyaar doonta kooxda Sunderland ee ka dhisan Ingiriiska haddaba Liverpool ayaa ku dhawaaqday 30 ciyaartoy kuwaasi oo ka mid yihiin Federico Chiesa Jeremy Jaco Gomez iyo sidoo kale Elliot iyo ciyaartooyda ay ka mid yihiin Wataru Endo laakiin la yaabka waxay ahayd marka aan ku arkay liiska inuu ku jiro Hugo Ekitike waa aan fahmi waayay todobaadka waxa arkay asigoo lugeynayo yani macnaha oo koorad ku socdo oo ka qayb galayo meel tenniska ay finaalka lagu qabanayo haddaba ciyaareenkani ayaa hadda la socdo oo caalamiinta gaargaar oo la sameynaya oo meesha xaaladiisa lagu bayaaninaya mase waa uu soo qabtay midaas asigoo la filayay inuu soo laabo doono dhamaadka sanadka bilowga hore sanadka cusub ama dhamaadka sanadka hadda aan ku gudo jirno Liverpool waxaa ka maqan ciyaartoydii da'da ku Van Dijk iyo sidoo kale ciyaartooyda World Cup-ka intii ay ku soo dahdo ayaana gadaal kaga soo darsan doonaa laakiin kulamaha soo socdo qayb kama ahan oo waxa leeyahay wali waxa waay ciyaartooydaasi way maqan yihiin marka kulankaasi waxa uu noqon doonaa mid Ariola lagu arki doono falsafadiisa macluumaad iyo sidoo kale wixii uu qabsamay maadaama maanta ay shalay training ay qabsatay caalamiintada oo bixina RS loo taasi oo alaabta isjiidka ahayd ay sidoo kale basketballka ay leeyihiin meesha anaga waxba kuma hayninbo ragga caalamiinta nooca caalamiga laakiin Ariola waxa uu wada caalamiinta kulul oo naar ah oo dabka la isku shidayo taasina waxay keentay in ciyaartooyda ay caalamiinta aad ka qaataan marka waxaa socdo xaaladda sidoo kale ciyaartooyda suuqa kala iibsiga todobaadkan Liverpool waxa uu noqon doonaa mid dardar ah maadaama waqtiga oo gaawaas u yahay World Cup ku dhamaaday wax kale oo lagu marsiyo ma jiraan ciyaartooyda ay doonayso mar dhow inay bayaan doonaan ama si official ciyaartooyda u baahan tahay ku dhawaaqi doonaan haddii aan intaas ka soo baxno World Cup-kii xalay dhacay finaalkii ahayd xulka Argentina ayaa ceeb waxay ku sugootiyeen legendkoodii Lionel Messi sidaan uma qalmaan leeyahay Lionel Messi in lagu sugootiyo ciyaartooyda Argentina inay sidaan sameeyaan ma aysan ahayn leeyahay marka waxay sameeyeen xalay foolxumo iyo lama arag ayuu ahaa maadaama la arkay xitaa markii koobka Isbaanishka la guddoonsiinayay inay isku buujinayaan dhanka kale taageerayaasha iyadoo xaaladaasi loo arko mid kale sidoo kale FIFA ayaa ku dhawaaqayso in ay baaritaan lagu sameeyo doono ciyaartooyda la qallaasaa ka sameeyay sida Perez oo kale wixii uu sameeyay ciyaartooy kale taarikay Atlantic Cristiano oo mar Rodri xusul ku dhafanayo asigoo dabaaldeg ku socda marka waxaa mooday akhlaaqda inay tahay midii ugu xumeed inay sameynayaan waliba waxaa leeyahay xul World Cup-kii difaacanayo oo sanad hadda ugu dambeeyay qaadeen in insan fuuxumaha sameeyaan give up inay sameeyaan la rabay ee dhaxan waa u qalanteen guuleysta inay xogaa alxaasil saas inay kusoo gabagabeeyaan laakiin si fuuxuma ah ayay Lionel Messi ku sugootiina le macalinka xitaa waxaa leeyahay ilaa in November ayaa shaqada sii hay doona oo yiri ama September saawir ku maqlay kadibna wuxuu yiri waan iska dhiibi doonaa marka waxaa moodaa Argentina in lagu kala tagi doono gebi ahaanba kabtay bilataay ka dhacdo Lionel Messi waxa waaye asigoo xaaladan adag ku jiro maadaama bandhig wanaagsan oo sameeyay World Cup kan xaqiiqo markii loo hadlo laakiin kulankan Argentina dhiig ayay iska dhiig la'aan waay sababtoo ah waxa la arkaa 120 daqiiqo xitaa inay sameey waayeen wax isku day ah ama wax wanaagsan inay sameeyaan marka waxaa moodaa Sofiso inay Argentina ay ku sugootiyeen legendkooda weynaa Lionel Messi wax qaab dara ah aan u qalmin ciyaartooyda Argentina ay sameeyeen marka arki doonne wixii dhici doona laakiin balse waxa leeyahay Argentina
ciyaartooydooda baaritaan ayaa lagu sameyn doonaa kuwa qaarkoodna ganaax ayay muteysan doonaan oo sida Otamendi iyo Barret iyo ciyaartooy kaleeto ganaax ayay muteysan ayagoo gaar dhulku jiidayo weliba si xun ula dhaqmaayo ciyaartooyda qaarkood waa la arkaya marka arki doona wixii dhici doonato sidoo kale xulka Espanyol xulka Espanyol ayaa si wanaagsan si qurux badan dabaaldeg waali ku sameysanayo wadankooda maadaama maanta ay ku laabteen halkaasi Madrid ayaa si weyn lagu soo dhaweeyay boqortooyada ayaana si wanaagsan u soortay ciyaartooydana waxa ay la sawiro qurux badan ay la galeen sidoo kale dabaaldega ilaa ay cawado socod doonto oo leeyahay magaalooyinka dhan ay ku soo wareegi doonaan marka Isbaanishka oo markii labaad World Cup ku guuleysanayo ayaa xalay waxa ay sameeyeen wacdara aan hore loo arkin waxa leeyahay jiilkan hadda jiro waa jiil cajaa'ib ah aan hore loo maqlay sababtoo ah waxa leeyahay da'dooda bedel waxa u dhaxeeya 25 ilaa 26 waxa leeyahay la isku diyaariyo jiil soo socdo kubadda cagta gumeyso doonato maadaama hadda waxa leeyahay wax guul dara ah ee World Cup aysan ka soo gaarin tan iyo Eurogi ciyaartooyda qaarkoodna wax guul dara ah ma aysan ka soo gaarin marka Isbaanishka madaxooda dhulka waa la dhiglay ayagoo waliba jiilkaada midkood ugu yar oo jiro 18 sano hadda 19 sano oo galo Yamal oo yahay marka Rodri waxa leeyahay waxa uu sameeyay waxay tahay another level ayuu sameeyay asigoo dhaawac ka soo kacay inuu World Cup kulamada ugu dambeeyay wacdara ka dhigay sidoo kale laacib ugu fiicnaa ee ku guuleystay garoonkana qaatay marka ama laacib ugu fiicnaa sidoo kale tournament koobka socday World Cup ku guuleystay taasi waxa leeyahay waxay qalqal gelinaysaa Yamal oo loo saadaalinayo inuu ku guuleysto Ballon d'Or laakiin waxa soo kacsado Nedi Rodri ayaaba kor u soo kacay marka Isbaanishka dabaaldeg waali ayaa sameynayaan taariikho waaliin waa laga qorayaa bari iyo bari dambe ka shaqeysan doona taariikhooda sababtoo ah ilkaan ku soo koobi karno taariikhaha ay sameynayaan Isbaanishka ciyaartooy hadda loo dul istaagna way ka sii daran tahay marka Rodri waxa leeyahay uu qalan jibiyay kubadda cagta uu ka qalan jibiyay wax u dhiman malahan leeyahay hadda ha iska fadhiisto oo kabaha isku laabto gabi ahaanba xulkii ha iskaga tago ama kubadda cagta ka fadhiisto maadaama wax walba kubadda cagta uu ka sameeyay wax u dhiman aysan jirin marka ciyaareenkani Rodri waxa waaye Ballon d'Or winner asigoo ah waliba World Cup qaaday Euro qaaday wax koob oo san qaadin malahan Champions League qaaday Premier League qaaday wax u dhiman malahan leeyahay ciyaareenkan waliba laacibka garoonka laacibka ugu fiicnaa Champions League waxa leeyahay baleeyay qaarkood in yar kooban ay u suurtagelaysaa oo sidaan ay sameeyay marka Rodri wuxuu sameeyay waa another level marka wax laga qaban kareeta maahan marka Rodri Ballon d'Or-kiisa labaad halo dhigaa leeyahay banaanka maadaama uu xal uu ku guuleystay laacib ugu fiicnaa ee World Cup marka Yamal godkaaga biyo kugu soo gala ku dhiganaa bal hadaa inuu joogto muuqaalka inoo la gareeno sheekay